madaxweynihii ugu wanaagsanaayee somalilan soo mara ayna la kulmeen caqabadihii ugu badnaa iyo mucaaradadii ugu adkay halgamaagii naftiisa u soo huray jiritaanka iyo midnimada jamhuuriyadda somalilan ilaa iyo haddana ku howlan qayb ka mida dimuquraadiyadda somalilan ayuu horseed u ahaa madaxweyne muuse biixii cabdi oo shantii sannadood ee ugu dambaysay taladahay waxaana uu la soo kulmay duufaano siyaasadeed oo ka dhan ah qarannimada ah iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan oo uu kasoo dabaashay qaybo ka mid a oo shacabka somalilan ahina waxay aaminsan yihiin inaanay cidina dhaafi karteen caqabadaha uu somalilan soo dhaafiyey inkasta oo bini aadamku arko waxa dhiman uu noloshuna aanay dhammays ahayn madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxa uu ku guulaystay isku haynta dalka iyo dadka ah iyo sida oo kale tallaabooyin dhinaca aqoonsiga loo qaaday waxaana aynu warbixinteennan kusoo koobaynaa qaar ka mida caqabadaha uu kasoo dabaashay iyo horumarka uu somalilan u horseeday shantii sannadood ee uu talada hayey tan iyo markii uu talada qabtay isaga oo kasoo baxay xusbigii muxaafidka ahaa ee kulmiye ayaa waxa iskasoo dabadhacayay caqabadaha iyo sida oo kale duruufaha siyaasadeed ee somalilan lasoo gudboonaanaya isaga oo madaxweyne muuse biixii cabdi ka soo dabaashay jabhado laga aas-aasay somaalilan oo uu xalka soo gaadhay iyo sida oo kale xuduudaha oo uu iskusii fidinayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaalilan waxaa sidoo kale uu ka soo dabaashay duufaan siyaasadeed oo ay ku fureen xusbiyadii markaasi jiray ee wadani iyo ucud ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa sameeyey koboc ballaahan iyo awooddiisa oo uu koru qaaday waxaana uu daah furay shaqo qaran oo ay dhallinyaradu ku baranayso tababarka iyo difaacah qarankooda maalinta loo baahan yahay madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa waxa uu isku qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa ee waddanka ka dhacay laba kun iyo koob iyo labaatan oo dhinaca dimuquraadiyadda ay tallaabooyin muhiima somalilan ugu qaaday sidoo kalena u furtay albaabka siyaasadda arrimaha dibadda madaxweynaha ayaa waxa uu derdergelin ku sameeyey isaga iyo xukuumadda uu hoggaanka u yahay dhinaca shidaal baadista oo ay iminka shan ceel ka socdaan somalilan gudaheeda waxa uu soo furay waddada isku xidhaysa somalilan iyo maraykanka oo iminka noqday saaxiibo dhow waddankaasi ayaa hadda waxa uu ka samaysanayaa saldhig milateri magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil isaga oo dhoolatus halkaa ka samayn doona waxqabadkiisu intaa uun maaha uu talada hayaye waxa uu ka soo tirsanaa s n m oo ku guulaysatay dib uxoraynta somalilan iyo sida oo kale madax bannaanida soo celinteeda muuse biixi cabdi oo ah nin aan looga warwarayn jiritaanka iyo isku haynta shacabka jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa uu kasoo gudbay caqabado badan ugu dambayn waxa uu madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisu ay martigelinayaan wax kaqabashada iyo sida oo kale xasilinta gobolka sool waxaana ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ay ku howlan yihiin sidii ay nabadgelyada iyo xasiloonida u soo celin lahaayeen magaalada laascanood madaxweyne biixi oo dhowaan mowqifkiisa caddeeyey ayaa sheegay inaanay halkaa somalilan ka baxaynoo ay dhulkeedii tahay waana sababaha lagu doortay ee uu shantaa sannadood madaxweyne ugu soo ahaa somalilan isku haynta dalka iyo dadka iyo sidoo kale inuu yahay nin hal adag oo aan marnaba ka tanaasuli karin qadiyadda iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan